waxaan ka hadlayna waa maasiyaanid dalkan uu leeyahay xilibanada diiga horeeyay ee runtii waa la qaba inta u fara badan arrimaha ciidamada in wax laga xaliyo laakiin xilibanada waxaan oran lahaa ee mudane gudoomiye iyo wasiirkaba ha lagu soo celiyo lacagtoodii hore 3700 1500 halkan lagu daray baarlamaanka ciidanka lagu wareejiyo naga qaad 1600 ciidanka ku wareeji 1300 1700 ku soo celi waa talada aan qabo weyn 1300 lagu soo celiyo 1500 lagu darayna ciidanka hal geeyo insha Allah ta'ala binna karim dalka ciidan la aan musocno doonay ciidan aan musoconayso nimanka walaalaha imaam goboleed ka hadlay hadda waxa weey miisaanada dadna loo akhriyay xisaab celinta maamul goboleed kasta waxa ugu jirta lacag inta lacag baa ugu jirta xataa Soomaaliya ma ku arkay inay ku jirto lacagtaas iyo runtii gudiyadan jira hadda walaalkii ka hadlay madaxa banaan ee la kala diray qoondooyinka ugu jira waxaan maleynayaa xataa inuu ciidamadu wax u goonayaan qaasatan anaga laba ka soo bilow sanadka hadduu baarlamaanka uu jiro wuxuu jiraa baarlamaanka 2 sano wax yar dhow waxaa jirta lacag $100 oo baarlamaanka laga jiro laftigooda raashin bay u goysaa ciidamada hal geeyaan dhiilaa ha looga dhigo dharka iyo saayid ha loogu daro mudan gudoomiye xilmaan jeeso waa ku dhigaysanaa dhigayso shantalkan waa lagu dhaafayaa laakiin ciidanka lacagtooda meel laga raadiyo وبالله التوفيق انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر او حواري سوية هاي 20 ميجا بايت بير سكن اينا لا سعودان رسيفر اي كو جيران انك بدن افر كون او كنال يبقو لال دقيقة او كو هذا البلاجة